maalmahan ciidamo aad u tiro badan ayaa la qorayaa qaarna waxaa loo qaaday dalka Eritrea anu waa fahmi waayay ciidamada Soomaaliya ee diyaarsanayso ma waxay la wareegi doonaan amniga dalka oo dhan oo AMISOM iyo shisheeye oo dhan iska saari rabaan anu waa fahmi waayay idinka iigu dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qoraysaa ciidamo aad u tiro badan sidoo kale waxa ay tababaraysaa ciidamo cadadkooda halkan lagu soo koobi karin taas waxa uu sabab ah in beesha caalamku ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya in ayada amnigeeda la wareegto Soomaaliya si aan maalin kastaba aysan mushaar u siinin ciidamo Afrikaan ah oo wadamada Afrikaanka laga soo arooriyay maadaama ciidamada Soomaaliyeed 2000 loo soo dhisay maanta waxa laga rabaa in la gaarsiiyo in ka badan 150,000 oo ciidamo ah waliba ayagoo iskugu jiro